Somaliland iyo hay'adaha caalamka ayaa kala xadhig furtay kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hilfaha u qaaday dhammaan mashaariicdii hay'adda qaramada midoobay iyo waddamada caalamku ay ka wadeen gudaha Somaliland uuna joojiyey hakadna geliyey. Sababahan ayaa lagu sheegay in hay'adahani ay caqabad ku yihiin qarannimada, jiritaanka iyo mustaqbalka Somaliland iyo gooni-goosadka Somaliland ay raadinaysa 30 sano. Somaliland ayaa mar kale shaacisay inay gabi ahaanba joojisay wada shaqayntii hay'adda qaramada midoobay iyo hawlihii ay ka wadeen gudaha Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Saleban Cali Koore, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mashaariicdii qaramada midoobay ay u joojiyeen kadib markay arkeen inay wax u dhimayso gooni usitaaga iyo madaxbanaanida Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland, iyadoo ka fikiraysa qadiyadeeda gooni usitaaga, ay mar kale hakisay dhammaan mashaariicdii hay'adaha qaramada midoobay ay ka wadeen deegaanada Soomaaliland. Waanu isweydiinay, ma waxaad qaadataan madaxbanaanida dadka iyo doonista shacabka Soomaaliland, mise waxaynu u go'naa mashaariicda yaryar ee UN-ta ay bixiyaan, mise dadkanaga madaxbanaanidooda ayaanu ku ciyaaraa? Loo dhiman maayo mashaariic UN-ta ay bixiyaan. Waanu isweydiinay, ma waxaad qaadataan madaxbanaanida dadka iyo dalka Soomaaliland doonistooda, mise mashaariicda yaryar ee hay'adaha qaramada midoobay? Kadibna waxaan qaadanay go'aanka ah inaan ilaalino madaxbanaanida, jiritaanka iyo mustaqbalka Soomaaliland, una joojin mayno wax u dhimaya qarannimada Soomaaliland, ayuu hadalkiisa ku yiri. Wuxuu intaasi ku daray in mashaariicda qaramada midoobay ay meel ka dhac ku yihiin doonista shacabka reer Soomaaliland, maadaama uu sheegay in la siyaasadeeyay. Wasiirka marnaba ma sheegin nooca mashaariicda la joojiyey iyo waxay salka ku hayeen. Ma aha markii ugu horreysay ee Soomaaliland ay joojisay mashaariicda qaramada midoobay ay ka fulinayso gudaha Soomaaliland, iyadoo markii u horreysay ay ku dhawaaqday inay joojisay wada shaqayntii qaramada midoobay sanadkii 2019. Soomaaliland ayaa iyadu ku doodaysa inay tahay dal madax bannaan, waxayna si adag uga hortimid in deeqaha la siinayo loo soo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana midda ugu weyn ee keentay khilaafka Soomaaliland iyo beesha caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tan iyo intii la doortay uuna qabtay hoggaanka Soomaaliland, waxaad moodaa in ay abuurmeen khilaafyo u dhexeeya Soomaaliland, waddamada dariska ah, beesha caalamka iyo hay'adaha qaramada midoobay. Waxaadna moodaa Soomaaliland inuu ka dhigay mid fadhiida oon hore socod lahayn, waana sababaha keenaya in Muuse Biixi Cabdi uu hadda xiriirka u jaro hay'adda qaramada midoobay. Maxay Soomaaliland ka faa'iidaysaa in hay'adaha qaramada midoobay oo aqoonsigeedaba uu ku xidhan yahay ay xiriirka u jarto? Sawsa noqon mayso deegaan ka mid ah Soomaaliya oo ka tanaasuli mayso madax bannaanideedii kadib markii lagala noqdo dhammaan mashaariic ah. Shacabka Soomaalilandse sida ay u arkaan mustaqbalka jiritaan iyo khilaafka soo kala dhexgalay iyaga iyo beesha caalamka?